asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal soo dhowaada mar kale waxaan rajaynayaa inaad gebi ahaantiin intii naygu xidhanaad caafimaad qabtaan aniga aad baan u fiicanahay magacaygu waa xasan halkaad nagala socotaan waa jaanalka nolosha maanta barnaamij kale oo cusub ayaan runaantii maanta nihayaa oo ku saabsan baraha bulshada iyo haweenkii oo noqday haweenkii soomaaliyeed oo noqday in lagu kala kacsado markaasi baraha bulshada waxaa baryahani soo taraysay markaasi in ay dhalinyar badan markaasi in labolabo lamaano lamaano hablaha markaasi iyo ragguba ay u samaystaan ama accountyo ama hal account markaa kaale heblaayo inoo kala kici la yidhaahdo oo markuu channelkaasi kaco amase tiktokaasi uu hawada maro uun aad aragtaa markaas in meeshii gabadhii ay ka baxday gabadh kaloo sii jeedo unbaad arkaysaa mugta war aweti unbaad si leedahay haddaa hadda nagu soo birteen daawade liketa iyo subscribe-ka ka siiya maxaa waxyaaba qosola weeyey oo run ahaantii ah in ay haweenka soomaaliyeed ay ka tahay naxariis iyo inay ka tahay garasho la-aan iyo inay ka tahay maxaan ku yidhaahdaa oo indhaha isku hayaan anu labadaaba waan kala garan waayey waxaan tusaale usoo qaadanaynaa macnaha waxa weeye waxaad arkaysaa gabadh iyo wiil beryahan laga fadhiisan laayahay tiktoka moogtahay oo waxa weeye kolba heeso jacayl oo lamaanaha baa lasoo qaadayaa moogto waxaas leedahay waraa kuwan ma isqabaan oo marka dambeed baadho baadho waxaa lagu leeyahay ismayn isma qabaan oo waa maxay accountka lagu kala kacsanayaa baa lagu leeyahay moogta accountka ayaa lagu kala kacsanaya dhalinyar badan oo markaasi reer Nairobi ayaa sheekadaas soo saaray oo markii ay accountadii gabdhihii iyakiio la matelayo oo siyaabo kala duwan akshino kala duwan gabadho la badbaadinayo gabadho gabadh kale maxaan ku dhahdaa laga raacayo boorsooyin dhulka lagu tuurayo waxyaabo badan account markaa hal mar buu qarxayaa moogta ninkii accountkii markuu u kala qarxo dhowr bilood ka bacdi waxaad arkaysaa halkaad ka sugaysay iyakiio haddana maxaan sii wadaa mataraadiya wixii gabadh sii jeeda maxaa dhacay marka laa uu guursaday war markaa waxa weeye gabdhii gabadhii la matelaysay ee halkan ka soo bixi jirtay ee kharashka iyo hawsha iyo kala kac ahayd ninkii ma rabee gabadh kaloon la arkaynin buu guursanayaa moogtahay nin rabaay gabadh maxaan kuhi halkaa iska lulaysa oo guursanayaa ma jirto waxaaba ka sii daran tii uu la mateli jiray ma guursanaye tu kale ayuu guursanayaa oo taba gabadha uu guursadana ma rabo in laga daawado ma rabo in laga daawado haddaba fariintaydani waxay ku socotaa kuwa ku maxaan ku dhaa hamigoogu ku jiro inay wiil la sameeyaan maxaan ku dhaahdaa duwal la sameeyaan inay wiil jilaacaylayn la sameeyaan ayay fariintaydani kuwiin ku socotaa haddaad wiil jacayl jacayl la matasho ood romatic romatic la matasho waxaa hubaala kuwii hore wixii ku dhacay unbaa kugu dhacay markuu accountku ka uu qarxo ama inuu guursado uu ninkii uu rabo gabadh kale oo markaa north america iyo dhulkaa joogta canada iyo america joogta ayuu iska guursanayaa gabadhaasna dadka mayn ma tusayo marka aqligiinnu ha shaqeeyo yaani la isticmaalin inaana la isticmaalo maaha wiilasha maxaan ku dhaa soomaaliyeed ee taa isticmaalayayna waxaa wanaagsan inay ka waantoobaan oo gabadh maxaan ku dhahdaa ayna nafsad iyo mustaqbal midna ayna u haynin oo ayna doonaynin waayo annagu haddaan rag nahay run ahaantii nini ma jeclo haddayna ku qasbin oo maxaan ku dhaa qaar badan baa lagu qasba halkan oo tiktoka idhuko idhukada lahayaa ma maanta haddaad idhuko weyda maxaa tahayda lahayaa ma jecelin marwaxad macnaha saa u wareegayso oo qof jecelimayn ma jirto qof walba wuxuu jecel yahay in xaaskiisu ay dhowrnaato ay keli ku noqoto ayna cidba ka daawan ayuu rabaa ninkastii ka halkan joogaaye makay daawanayaana run ahaantii waa garanaya caadiya been yaan isku sheegin marka maadaama ood og tahay ood qalbiga ku haysato gabadha aad doonaysaa nuucay tahay
waayar gabadh Soomaaliyeed intaad maxaan ku aad fi kamarad soo qaadato aad maalin walba halkaasi maxaan ku raadaa isugu xamaaraysaa inay waxba uma haysidi oo markuu account kuu kala qarxana aad maxaa leedahay siida tii aad u aad qabteena aad maalin walba dhabarkeega noo soo duubayso oo maxaa taa dadka u tusi weyday dee ma doonaysid marka gabdhaha Soomaali waxaan leeyahay yaani liisticmaalin aqligiinu hayayna shaqeeyo aqligiinu ha shaqeeyo accountkaaga iska kala kacso taasaa kuu dhaanta inaad accountkaaga iska kala kacsato ayaa kuu dhaanta waa inaad garato qofka ku isticmaalaya iyo qofka aana ku isticmaalaynin midda kale cawaaqibta ay leedahay social mediyuhu anu mar walba waxaan yidhahdaa ooyi doonow ayar joog ooyi doonow ayar joog iyo waxa kaloon isticmaala kelmadda ah iarkay arkay arkay iqariyay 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 bay ku tambaysaa ya iarkay arkay jacaylkayaga arka romantikeyaga arka ubaxuu ii keenay arka sidaan u seexanayna arka sidaan u cadaynayna arka sidaan u sii jeedna arka sidaan u boodboodayna arka then sawir kastood soo geliso fiidiyo kastood soo geliso tallaabo kastood qaado telefoonkaaga kasoo baxa wax kastood soo duubto ee dadka markuu kasoo baxo eed sandi tiraa waan diray markaad tiraahdo mas-uuliyaddeeda aad uguma haysid qof walba waa qaadayaa romantigii aad jilaysay calooshii aad warwareejinaysay dabadii aad warwareejinaysay everybody qof walba waa haystaa noloshiinada quruuxda badnayd ee markaasi inala wadaaga ahayd habkaan u qureecanayno ruutiinkayaga annaka daily ruutiin bay qaar yidhaan kuwan maxaan ku rasay wallahi moogtahay daily ruutiin oo muxuu rootiinku yahay de nin walba ruutiinku yahay nin walba uu qureecdaa u cadaydaa suuqu tagaayay waaay deyle ruutiinku ya maxaa waa qof iibinayaa privacygiisii noloshiisii ayuu iibinayaa moogtaha u lacag siisanayaa waa fiw waa fiw de fiw lacagaa lagugu bedelaa moogta britoola hadday waxumaato walaalayaal si fiican ii dhegaysta britoola hadday waxumaadaan waxaad noqonaysaa ee qof ma tagay ma tagiisa dib uu ugu noqonaa nay waxaad noqonaysaa waxaad ku hadasho ma jirto you will no longer be on the social media maalintaasaa kugu dambaynaysa social media aad soo joogsato haddii wixii aad ka kabayseen uu sii loogu maxaankuuraa loogu talagalay uu noqon waayo marka mar walba waxaa habboon waxay iskula harcayaan leenahay qoysaska Soomaaliyeed ee dhalinyarta ah waa dhalinyar laakiin noloshu intaa way ka weyn tahay way ka ballaadhan tahay way ka waxyeello badan tahay way ka xanuun kulushahay noloshu it's a long long journey waa nolol dheer oo la marayo qodxa leh dhibaato walba leh marka miyayna habboonayn in si yaroo qurux badan oo qumaati ah oo tartiiba loogu noolaado halkaad iska soo duubayso sariirta kicada suuliga ila wareeg ila meeraysaa waa laga wanaagsan yahay taasina waa dumarka iyaduna markaa jirto oo de inoo muuqato weeye gabadha Soomaaliyeedna xaq ayay u leedahay xaq ayay u leedahay in la ixtiraamo xaq bay u leedahay in run ahaantii ee aan la isticmaalin mas-uuliyaddu marka gabadh lagugu darayo mas-uuliyaddu ninka ayay saaran tahay mas-uuliyaddu adigoo nina ayay ku saaran tahay maalin dhaweyta waxaan arkay ku xiribaha ka xiraya xaaskiisii oo intuu sakiin soo qaatay sidaa uga xiraya ku qoslaya moogtahay ya waa laga fiican yahay waa najis buu qofku noqonaya moogtahay ma wanaagsano mar haddaan dad islaama nahay mar haddaan aan soomaali nahay waa inaan decency macnaha waxa weeye suubanaanta iyo wanaagga inaan adkayno fal kastoo la qaaday cawaaqib xumo ayuu leeyahay fal kastoo la qaada waxaa ka dhalan kara tallaabo xun baa ka dhalan karta iarkay waxaa ka dhalan karta fashiluu baa ka dhalan karta moogteenu qofku fashilmo yaa ka dhalan karta.
social media-yuhu walaalayaal dadka ku soo biiray oo soo socday u soo ordamaaha hadaa ku soo orodo waxaan ku hubaa oo aad qumaati u joogi weydo adigoo ku ordaya baa lagu tusi doonaa adigoo ku ordayo oo maxaa ku raaceebtaadu meel walba taala ayaa la arkayaa marka waxaa haboon in ay wax ku hadhanaadaan noloshaada gaarka ay ha ku hadhanaato sariirtaadu aday gooni kuu tahay suuligaagu aduu gooni kuu yahay ubaxyada ninku kuu keenaya aduu gooni kuu yahay jacaylku waa kii qarsoon marag mamamaanag ma qof kala kiyaad maxaan kuraa la maragsanaysaa markaad ninkaaga social mediaha tiraahdo war miyaanad halkaa iga dhukanaynin baashu maragsi baa waa kaas hadaba maragsi miya ma layskula maragsanayaa adeeroo waan ognahay inaad isdhukantaan inaad sariir leedihiin inaad isqabtaan dadkani way ogyihiin keep going waxay ku geynaysaa moogtahay to the hell cadaabtay ku geynaysaa marka haddaad indhuhu imikun kuu kala baraqsay inu hadduun aad kala qaaday ogow adduunyadu intaa way ka bahalaysan tahay the world is more dangerous than you can observe than you can see intaad arki karto adduunku uu ka weyn yahay waana ka dhibaato badan yahay waana ka waxyeelo badan yahay intee oo caddaana oo qoysas oo isqabay oo baraha bulshada caanka ahaa oo reer galbeed ahaa oo bilyan isku xidhnaayeen la waayey meelala meel ay mareen tartiib tartiib ooyi doonow caayir joog ooyi doonow caayir joog wiilasha soomaaliyeedna waxaan leeyahay war gabdhaha ha la dhowro ha isticmaalina ma rabtaan walaalihiin ma rabtaan kuwan ila dhashay ma rabtaan kuwa inaku aad dhasheen inay halkaa dabada wareejiyaan ma rabtaan laakiin waxaad rabtaan gabadh kale oo lasoo korsaday oo waqti lasoo geliyey inaad manipulation ku samaysaan ood maskaxda ka maydhaan inaad maxaan ku idhahdaa ku cadaadisaan in aad fiidiyooye iyo waan kala kacsanaynaa aad tidhaahdaan maalinta waqtigiin iyo guurkiinu yimaadaanna qof walba waa og yahay oo gabar kaloo asturan oo sii jeedoona la arkaynin oo indhuhu xidhan yihiin baad guursataan waa cadaalad daro yowma alqiyaamana waana lagala xisaabtamayaa cadaalad daro weeye gabadha haddaanad waxba u haynin waad og tahay oo gabadh halkan isululaysa ma guursanaysidee yaa adeerow iska daa iska daayo channelkaagu iyo tiktok accountkaagu si unbuu kugu kala kici doonaaye inaad aro gabadh soomaaliyeed ku kala kacsanin waa tusaale maanta muuqdo oo jira oo dadka social media kuin ku xidhan ee ama commentiga bixiya ama dee in isticmaalaaba ay mar walba arkaan moogta aqligiinu gabdhaho ha shaqeeyan aqligiinu maskaxda isticmaalaha waxaa tahay daciif haddii lagu isticmaalayo waxaa tahay daciif haddii lagu isticmaalayo ninka ku jecel ee ku doonaya ma rabo social media inaad kasoo muuqato ma rabo social media sida garaanta inaad sia u wareegto ma maxaan kula ogolo in dad kale ay ku daawadaan adigoo isululaya waa run waa xaqiiq ma rabo haddii statistic ama survey la sameeyo oo la wareejiyo oo la ydhahda gabadheed guursan lahayd war xitaa ninka sakraanka nolosha ka dhacay gabadh wanaagsan u rabaa ka jidka joogay ee waqtigu u saamici waaye noloshu ay noloshu maxaan kula ay u gembisay haddaa la weydiiyo gabadha ugu quruxda badan leh ee waxbaratay ee qiimaha la ayuu rabaa moogta ya waradaaba sidane dee tutaaduna kugu keena ma rabo qofna ma ma rabo haddaad doonaysaan tijaabiya suuqa markaad maraysaan weydiiya inamad dhulkaa joogee maxaan ku dhahdaa dhacsana hebelow gabadhu ceed gursan lahayd everybody wants the best qof walba wuxuu doonayaa ta ugu wanaagsan marka haddii aad social media isticmaalaas dee adiguba iska isticmaal oo keligaa iska isticmaaliyaan lguyaan adiga lagu isticmaalin adiga wejigaaga iyo muuqaaga iyo dheehaaga iyo quruxdaada yaan la isticmaalin ooyu doonow ayar joog wey barnaamijkan i arkaay i arkaay i qariyay i qariyay buu ku dambeeyaa meeshaad joogtaanba waxaan ileehay habeenka iyo galabtuba hani wacnaato nabadgelyo.